السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنا معن ميل كستا يقوب كستا وداو وضي الجوكتام وحاد كسور دواتان ورك عربسي نيوز قد بضا ورر كاداون دون تان كودو قووين وحا كاميدا سركال مرايكا نايا وحاو أماني حرير كتايوان يو سماريلان أبي أحمد موحو سوع ليا حسوستي بقرادة يدل كيتوبيا ورر كمانتا يكارانا وحا كاميدا دولادة هنديا يا شاكتين لبقف وككرا يميت سوماليا يا كينيا إن لغا هلا فيروس كعصوبة يا ميكرون qodobada iyo qodob kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaan idin haya balse markii ku soo dhawaada qadarada gabulshada soo dhawaada shirkada Boldery waxay idin keentay daqiiq cusub taaso ka kooban hal kiilo shilata kiilo ka tan kiilo waxaad ka heli kartaan goob kasta oo idin dhow atali hore amniga ee qaranka ee dalka Mareykanka Robert Brain ayaa ugu baaqay Taiwan inay Mareykanka ka soo iibsato hub aad u horumarsan isla markaasina ay wanaajiso kaydkeeda military ee tababaran iyo ciidamada si loo abuuro koortag adag oo ka dhana duulaanka Shiinaha tarkaalkan sare oo madax ka soo noqday xafiiska amniga qaranka aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa amaanay xiriirka Soomaaliland iyo Taiwan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arko dawladda yaryar sida Britaaniya iyo Soomaaliland oo istaagaya aga juglaynta Shiinaha oo garab istaagaya saaxiibadooda Taiwan ayuu yiri O'Brien waxa uu ahaa qofkii afraad ee ugu dambeeyay ee adeega la tariyaha amniga qaranka intii uu xilka hayay madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump waxa uu talooyin la mid ah kuwaasi uu u jeediyay Taiwan horaantii sanadkan dawladda Hindiya waxa ay maanta shaacisay in laba qof oo kala dhashay wadamada Soomaaliya iyo Kenya dalkaas ay tageen in dhawaan laga helay nooca cusub ee caabuqa coronavirus ee loo yaqaan Omicron kaasoo si degdeg ah u faafaya qofkii ugu horeeyay cudurkan laga helay waxa ay dawladda Hindiya ku sheegtay haweenay taasoo jirta da'da 24 ka oo dhalashay han ka soo jeeda dawladda Kenya taasoo ka soo degtay garoonka Hyderabad qofka labaad waa 23 jir u dhashay wadanka Soomaaliya waxa ay dawladda Hindiya ku tilmaamtay inuu ahaa rakaab ka yimid dalka Soomaaliya labadan qof ayaa safar ku gaaray magaalada Hyderabad taariikhdu markay ahayd 12kii December waxayna qaadatay 8-14 saacadood oo dheeraad ah in la xaqiijiyo inuu halay xanuunkani sanbabada neeftooda waa in la soo ururiyaa 12kii December waxaana loo diray baaritaan natiijadu waxay soo baxday habeenimadii Talaasada ayuu yiri Sir Fitzroy oo ah hagaasimaha caafimaadka gobolka Telangana ee dalka Hindiya labada qof ayaa lagu go'doomiyay macadka caafimaadka ee Telangana iyagoo ay mas'uuliyiintu ku guda jiraan karantiimadooda sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi Omicron waa nooc cusub oo ka mid ah fayraska cusub ee COVID-19ka ee loo yaqaan Omicron waxa uu caan ku yahay inuu si degdeg ah u faafo laakiin daraasad dhowaan ay soo baxday waxay sheegaysaa in dhimashadiisu ay yartahay marka loo barbardhigo dhankii hore ee dal Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa soo celiyay xusuustii boqoradda Itoobiya kadib markii uu galay farumaha dagaalka ee ka dhanka kooxda TPLF muqaal iyo sawir cajiib ah ayaa laga duubay Abiy oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka isagoo xidhan direyska ciidamada waxaana Professor Tranfol waxa uu sheegay in isbeddelka ugu weyn ee ka mid tahay dhanka diyaaradaha droneska oo Itoobiya ay keensatay Turkiga iyo Shiinaha iyo waliba Iran diyaaradaha noocooda loo yaqaan Winglenog ee Shiinaha ayaa kuwa aad ugu awood badan dhanka burburinta taangiyada hubka culus ee madaficda goobta iyo waliba ciidamada lugta oo bomboyn la dhici karto ayuu yiri Professor Tranfol Abiy waxa uu sheegayaa inuu la dagaalamayo koox u adeegsada cadawga Itoobiya isagana uu yahay kan ugu dagaalamaya soo celinta sharafta Itoobiya si la mid ah boqoradii hore bishii November ayuu Abiy Ahmed kooxda TPLF la barbar dhigay ciidamada Italiyaaniga ee ku soo duulay Itoobiya kuwaasoo lagu jabiyay dagaalkii Edwa ee 1996kii dagaalkaasoo hormuud ka ahaa boqorkii Itoobiya Menelik kaasoo kasoo jeeday gobolka Xamaarada kumanaan qof ayaa dibadba ka dhigay adeeg sababa waxaana ay taageero xoog leh u muujiyay Abiy Ahmed iyo dawladdiisa maxkamad ku taalo dalka Koonfur Afrika ayaa ku xukuntay in xabsiga dib loogu soo celiyo madaxweynihii hore ee Koonfurta Afrika Jacob Zuma iyadoona sheegtay in siideen sharafeedkiisa dhinaca caafimaadku ay tahay sharci darro muddada uu xabsiga ka maqan yahay waa inaan lagu darin 15 bilood ee lagu xukumay ayay go'aamisay maxkamadda oo ku taala Pretoria Mr. Zuma waxaa la siidayay 5-tii September xaalad caafimaad oo aan la shaacin awgeed ayaa xabsiga lagu xukumay sababa la xiriira in markii uu madaxweynaha uu ka jawaabi waayay baaritaan la xiriiray musuqmaasuq 97 jirkan ayaa bishii July isu soo dhiibay booliska kadib markii ay dadweynuhu soo hortaageen balse xadhiggiisa aanu ku jirin madaxweynuhu ugu horreeyay ayaa dhaliyay rabshado bililiqaysi watay
dowladda Suudaan ayaa ciidamo badan soo dhaaftay xadka ay ku maraysan yihiin iyaga iyo Itoobiya iyadoo ku dhawaaqday inay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta deegaanada lagu muransan yahay iyadoo ay jirto xiisad ka dhaxaysa Khartoum iyo Addis Ababa ciidanka ayaa fariin u diray dadka shacabka iyagoona u sheegay inay istaajiyaan oo ay guryahooda ay nabad ku joogaan Suudaan waxaa sheegtay in 1 Diseembar in ciidamadeedu ay gacanta ku dhigaan saldhig ay ku sugnayeen ciidamada Itoobiya oo ku yaalay degmada Alfaqasha kadib markii ay raasaasi Suudaan labada dhinac arrintan ayaa ku timid kadib markii la sheegay in 22 ka tirsan ciidanka Suudaan lagu dilay 30 kalena lagu dhaawacay kadib dagaal 27 November iyaga iyo ciidamada dawladda ku dhexmaray deegaanka Barakeet Noorayn ee ka tirsan degmada Alfaqasha dagaalkan soo cusboonaaday ayaa sababay inay hoggaamiyaha military ee Suudaan General Cabdi Fattah al-Burhan wacad ku maro in dalkiisu aanu harta koo dhula uga tanaasulahay Itoobiya nooca cusub ee coronavirus ka loo soo gaabiyay Omicron ayaa dunida ugu faafaya si xawli ah waxaana sidaasi digniin ay soo saartay ku sheegtay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO kiisaska noocan ee aadka u faafa ayaa lagu arkay ilaa 77 dal jir jiraayada oo madaxweynaha WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus uu qabtay ayuu ku sheegay inay jiraan dalal kale oo badan oo weli aan la aqoonsan oo ku jira noocan cusub ee Omicron Dr. Tedros ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay inaan wax badan la sameyn si wax looga qabto noocan ka mid ah xanuunka safmarka ee COVID-19ka. Nooca Omicron ayaa bishii November markii ugu horreysay laga helay Koonfur Afrika dalkaas ayaana kadib la kulmay korodhanka tirada dadka kaasoo uu soo ridanayo. Madaxweyne Kerry Ramaphosa ayaa laga helay xanuunka safmarka ee COVID-19 waxaana haatan isbitaalka loogu daweynayaa calaamadaha xanuunkan oo aan sidaasi u sii darnayn. Tiro dalal ayaa soo saaray shuruucyo lagu mamnuucayo safarada, taas oo saameynaysa Koonfur Afrika iyo dalalka deriska la ah kadib markii laga helay nooca Omicron, balse shuruucdan ayaa weli wax badan ka qaban joojinta inuu noocani ku faafo dunida. Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo aad joogto.